madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hambalyo salaan munaasibad ciid u fadhiga u diray dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaaliland madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dambi dhaaf iyo naxariis la uga bariyay dhammaan muslimiinta soo soomay bisha Ramadaan ee barakeysneyd waxa hadaladiisii ka mid ahaa munaasabadda ciid al fidriga waxaan u diray hambalyo dhammaan ummadda islaamka meel joogtaba gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland ilaahay isaga awood leh inaga aqbalo soonkii iyo ducadii iyo cibaadadii aanu bisha Ramadaan soo gudanay muslim ahaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dambi dhaafina siiyo oo inoo dambi dhaafinteena nool wixii dhinteena u naxariisto kii bukana allah inoo shaafiyo kii maqana allah soo celiyo isagoo nabada wixii dhibba dhibta allah ka qaado ummadda Soomaaliland meel joogtaba waxaan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inay ku gaaraan barwaaqiyo bashbash meel ay joogaanba ilaahay abaarahii waa inaga jabiyay ee nimcadana khayrkeeda ha ina siiyo ilaahay waxaan ku rajaynaynaa nabad iyo caano horumar colaad la'aan cayid la'aan cudur la'aan inta ilaahay inaga nabadgeliyo ilaahay idabkiisa bisha bisheeda waxaan ku gaaray innagoo inta halkeen joogna meel ka fiican joogna mar labaad waan hambalyeeyaa shacabka Soomaaliland meel uu joogaba guda iyo dibadba waayeel iyo caruur rag iyo haween dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo hambalyo Arsame Maxamed Xaj Faarax Star TV Hargeysa.